kulanti wacdo wanaagsan daawadayaal idinkii meel walba aad joogtaan halkani waa janalka wararka ee samacab tv taariikhdu waxay ku beegantahay 4 bisha July sanadka 2019 qodobada wararka aad ku daawad doontaana waxaa ka mid ah dowladda federaalka oo qorsheynaysa inay qorato sirdoon cusub oo dalalka reer carbeedka qaarkood ay maalgelinayaan dadka u adeeg doonta xarunta CID-da ee Muqdisho halis ayay ugu jiraan laba arrinood oo naftooda khatar ku ah ninkii Al-Shabaab u qaabilsanaa kala gudbinta hubka magaalada Muqdisho oo la xukumay wasiir goodax barre oo ku fashilmay dad uu rabay inuu shaqada ka ceyriyo ciidamo careysan oo maanta la wareegay magaalada Garowe iyo maleeshiyaadka Al-Shabaab oo toogtay 5 qof oo ay ku sheegeen inay basaasiin ahaayeen Bisooda wada daawadayaal qodobadaas iyo kuwa kale oo faahfaahsan fadlan hadii aad channelkeena ku cusubtaan subscribe ino saar si markasta wararkeena iyo xogaheena aad wala socoto hadii aan ugu horeen wararkeena ku bilaawno dawladda federaalka ee Soomaaliya waxay qorsheynaysaa inay qorato ciidan sirdoon ah oo cusub oo dalalka carabta qaarkood ay maal gelinayaan booliska Soomaaliya ayaa la ogaaday inay qoranayaan dhalinyaro cusub oo jaamiciyiin ah iyo kuwa ka soo baxay dugsiyada sare kuwaas oo la doonayo in loo diyaariyo inay noqdaan sirdoonka booliska Soomaaliya iyo sidoo kale kan hay'adda NISA saraakiilka tirsan booliska ee Nabasugada ayaa sheegay in guulo wanaagsan ay soo hooyeen dhalinyaro dhowr boqol ah kuwaas oo si tijaabi ah loo howlgeliyay NISA isla markaana ay shaqo wanaagsan qabteen intii ay ka shaqeynayeen magaalada Muqdisho dhanka nabadgelyada xukuumadda Soomaaliya iyo saraakiisha amaanka ayaa isku raacay in booliska loo sameeyo dhalinyaro sirdoon ah oo dhar cad oo si gaar ah u shaqeeya waxana dhalinyaradaas la sheegay inay noqon doonaan aqoonyahanno sin liyad furan loo soo abaabulay tababar wanaagsan la siiyay tala aruurin la sameeyay ayaa la sheegay in la isku raacay in xildhibaanada la siiyo fursad ah inay soo xulaan dhalinyaro ay ku kalsoo yihiin oo aqoon leh isla markaana ay soo noqon kuwo balwad leh fursadaan lama siin xildhibaanada oo dhan balse waxaa la sheegay in la siiyo kaliya xubnaha ku xiran madaxtooyada iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya dawladda qadar ayaa barnaamijkan si tijaabo ah mar si horeysay uga fulisay xafiiska NISA ayaa la sheegay in haatan ay bilaabayso tallaabo kale oo boqolaal dhalinyaro booliska iyo sidoo kale nabadsugida ay ugu tababareyso si ay amaanka magaalada ugu shaqeeyaan waana kuwo dhar cad ah qadar ayaa la sheegay inay bixinayso tababarka iyo sidoo kale xuquuqda ciidamadan la siinayo kuwaas oo loo marsiin doono xukuumadda Soomaaliya fursadan ayaa hadii ay dhaqan gasho waxaa loo arkaa inay muhiim u tahay amaanka magaalada Muqdisho oo hadda marar badan martigelisay qaraxyo iyo dilal joogto ah oo ay geystaan ururada argagixisada gaar ahaan ururka Al-Shabaab kaas oo ku xoogan koonfurta Soomaaliya hagaag haatan dadka uu adeeg doonta xarunta CID-da ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa la sheegayaa inay lama arrimood halis ugu jiraan kuwaas oo naftooda qatar ku ah maalin walba aroorta hore laga bilaabo 7 saac ee subaxnimo ilaa iyo 10 duhurnimo waxaa banaanka hore ee hay'adda dambi baarista ee booliska Soomaaliya CID-da hortaga boqolaal dad ah oo halkaas u adeeg doonta dadkan ayaa raadinaya in loo qabto adeegyo kala duwan oo isugu jira hubinta dad raba inay baasaboor loo sameeyo kuwa arday ah oo raba inay shahaado ka qaataan wasaaradda waxbarashada iyo kuwa kale oo saf dheer u galaya hay'adda CID-da ee dambabaarista qaabilsan dadkan ayaa safka ay galaan waxa uu ka soo bilowdaa meel dhowr mitir u jirta dhismaha hay'adda waana laamiga dhexdiisa waxayna halis ugu jiraan laba arrimood oo kala ah shil gaari maadaama halkaas ay tahay meesha ugu mashquulka badan oo xilli kasta la isticmaalo gaadiid badan ay maraan dadkan ayaa gooya wadooyinka u dhaxeeya isgooyska lambar 4 ilaa iyo Soobe waxaana ay galaan hal leen oo dheer taas oo qatar ku ah naftooda arrinta kale ayaa waxay tahay in halkaas ka dhacaan weeraro iyo qaraxyo kuwaas oo lama filaan ah iyo sidoo kale isku dhac ciidan taas oo ay ka dhalan karto dhimasho iyo dhaawac dadka ugu badan iyo qubarada dhanka amaanka ayaa sheegay in xilligaasi ay Al-Shabaab xarunta CID-da ka geysan karaan weerar taas oo sidoo kale halkaas ay ku dhamaan karaan dad rayid ah sanadkii 2011 waxaa dhacay qaraxii weynaa ee xarunta harka ee Saamaa taas oo ka soo horjeeda xarunta CID-da halkaas dad fara badan ayaa ku dhintay waxaana xilligaas ku sugnay arday fara badan oo doonayay inay waxbarasho dalka dibadiisa u aadaan oo halkaas intooda badan ku dhintay CID-da ma lahan meel dadka ay faristaan oo gudaha ah sidoo kalena barxadda banaanka ee CID-da dadka lama geeyo si loo ilaaliyo amaankooda maadaama magaalada Muqdisho xilli kasta ay ka dhici karaan weeraro dad fara badan waxyeelo ay ka soo gaari karto sidoo kale CID-da ma lahan jadwalka dadka lagu kala yareynayo oo maalinla ah dadkaas oo loo sheegayo in la kala fududeeyo iyo maalmaha ay kala imaanayaan
qabarada amaanka ayaa waxa ay ka degayaan in halkaas ay weerar ka dhici karaan dadkaas rayidka ah ay naftooda halis gali karaan taas oo dhibaato ku ah in waxyeelo ay soo gaarto dad halkaas adeeg u soo doontay qabarada iyo masuuliyiinta amaanka waxay ku talinayaan in dawladda Soomaaliya ay raadiso qorshe kale oo ah in dadkaas lagu yareeyo halkaas leenka dheer u galaya iyadoo la doonayo in amaankooda la badbaadiyo xataa waxa dhici karta in weeraro lagu qaado hoteelada u dhow maadaama halkaas ay tahay meel u mashquul badan dadkaas oo weeraradaasna ay markasta suurtagal tahay in ay waxyeelo ka soo gaarto hagaag ninkii Al-Shabaab u qaabilsanaa kala gudbinta hubka magaalada Muqdisho waa la xukumay maxkamadda darajada koowaad ee ciidanka qalabka sida Soomaaliya ayaa saaki xukun adag ku riday ninka tirsanaa Al-Shabaab ninkan oo lagu magacaabo Maxamed Cabdullaahi Maxamed Muuse Xuseen Dheere ayaa la xiray bishii Febraayo ee sanadkan kadib markii howlgal laga sameeyay magaalada Muqdisho lagu soo qabtay maxkamadda ciidamada ayaa sheegtay in ninkani kooxda Al-Shabaab uu qaabilsanaa kala gudbinta hubkaas oo dadka lagu dilo Xuseen Dheere ayaa la sheegay in Al-Shabaab uu ku biiray bilowgii Agoosto ee sanadkii hore isla markaana ay ku tashkiiliyeen laba ka tirsan eheladiisa sida maxkamaddu ay shaacisay ninkan ayaa saddex jeer magaalada ka kala gudbiyo hub looga soo dhiibay gobolka Shabeellaha Hoose kaasoo u sii geeniya rag kale oo ka tirsan Al-Shabaab waxaana ay ku sugnaayeen Tawfiiq Carafaad iyo suuqa xoolaha ee magaalada Muqdisho xafiiska xeer raalinta ayaa maxkamadda horteeda keenay cadeymo muujinaya hubkii ninkan lagu soo qabtay iyo boorsooyinka oo hubka uu ku qaadi jiray kaas oo si qarsoodi ah magaalada dhexdeeda hubka u marsiin jiray sidoo kale qareennada u doodaya ninkan Al-Shabaab ka tirsanaa ee lagu magacaabo Maxamed Cabdullaahi ayaa waxa ay sheegeen in ninkan isaga uusan dilal geysan balse uu fududeeyay inuu hubka gaarsiiyo dad kale oo dilalka geysanayay waxaana ay sheegeen inaan lagu eedeyn karin dambiyo waaweyn ugu dambeyntii garsoorka maxkamadda ayaa go'aanka arintan kiiska gaaristeeda waxay ku qaadatay waqti dheer waxaana ugu dambeyntii uu soo saaray xukun ah in ninkan lagu rido 15 sano oo xukun ciidan ah waxaana go'aanka maxkamadda ku dhawaaqay gaashaanla sare Xasan Cali Nuur Shuuti oo ah gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida hadii ninkan uusan xukunkaas ku qanacsanayn lagu magacaabo Maxamed Cabdullaahi waxa uu weestaa fursad kale oo uu racfaan uga qaadan karo maxkamad kale oo isla ciidamada ah hagaag haatan wasiir goodax waxaa loo ogaaday in wasiir goodax wasiirka waxbarashada ee xukuumadda uu ku fashilmay inuu shaqada ka ceyriyo dad ka tirsanaa wasaaradda uu wasiirka ka yahay gudiga shaqaalaha rayidka ee Soomaaliya ayaa wasiirka wasaaradda waxbarashada hay'adda tacliinta sare ee Soomaaliya Xiliman Cabdullaahi Goodax Barre ku celiyay liiska 8 qof oo ka tirsanaa wasaaradiisa kuwaas oo goodax u dalbaday in shaqada dawladda ay ka ruqsayso dadkan oo qaarkood la soo shaqeeyay ugu yaraan 4 wasiir ayaa wasiir Goodax Barre waxa uu ku eedeeyay inay ka hor imaanayaan amarkiisa isla markaana aysan u qalmin inay ka shaqeeyaan wasaaradda waxaana uu ka dalbaday gudiga shaqaalaha rayidka in gabi ahaantood shaqada laga saaro dhammaan shakhsiyaadkaas waa shaqaale rasmi ah waxaana dhammaantood ay soo mareen iyaga oo soo shaqeeyay mushaar la'aan waxaa ku jira kuwa ay isku heebiyeen wasiirka balse waxa uu ku tilmaamay inay yihiin kuwa aanan shaqada u qalmin gudiga shaqaalaha rayidka ayaa wasiirka u sheegay in 8 qof ee shaqaalaha dawladda ka tirsan leeyihiin xuquuq gaar ah oo la doonayo in la marsiyo xeerka shaqaalaha rayidka waxa uu dhigayaa marka koowaad qofka shaqaalaha la siiyo degnin marka labaad la siiyo degnin qoraal ah marka saddexaadna ganaax lacageed la dul dhigo marka afaraad ayuu tilmaamayaa xeerku in qofkan wax kale loo bedelo waana markaas marka ugu dambeysa ee shaqada laga ceyrin karo markuu dhammaan xeerarkaasi maro wasiir goodax ayaa dhammaan wadooyinkaasi midna soo marin waana sababta keenta in mar kale dib loogu soo celiyo liiska 8 qof oo codsaday in shaqada laga joojiyo qof ka mid ah shaqaalahaas la doonayo in shaqada laga ceyriyo oo la hadlay websaytka caasimadda ayaa waxa uu sheegay in wasiirka uu yahay qof qalafsan isla markaana aanan lala shaqeyn karin cadaadis tiro badanna uu saaray shaqaalaha wasaaradda taasoo uu tilmaamay in dhankooda ay dhibaato fara badan ku tahay hagaag haatan garowe ciidamo caraysan ayaa maanta la wareegay magaalada Garowe qaybo ka mid ah ciidamo ka tirsan kuwa daraawishta Budlaan oo caraysan ayaa waxa ay gaareen magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal ciidamada oo wata gaadiidka dagaalka ayaa ka soo baxay fariisamaha ay ku leeyihiin aagga hore ee Tuqaraq ee gobolka Sool wararka ayaa sheegay in ciidamada ay ka gudoodsan yihiin kadib markii halkaas ay isaga soo baxeen mushaar la'aan ayayna ka cabanayaan qaar ka mid ah saraakiisha hoggaaminaysa ciidamadaasi oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in dhowr bilood oo xiriir ah aysan helin mushaarka ay xaq u lahaayeen ciidamada
war ay daabacday caasimadda online ayaa waxa uu ku waramayaa in madaxweyne Saciid Cabdullaah Dani haatan uu ku sugan yahay magaalada Garoowe halkaas uu doonayo inuu saraakiisha ciidamadaas u gaaminayso uu la kulmo ma jiro wax wara oo ka soo baxay madaxtooyada Puntland oo arrimahaas ciidamada sida lagu xalin lahaa ku aadan Puntland muddo fog ciidamadeeda waxa ay ka cabanayeen mushaar la'aan waxaana marar badan agadood sameeyay ciidan ka tirsan maamulka Puntland kuwaas oo la wareegay magaalada Garoowe intii uu ahaa madaxweyne Faroole iyo sidoo kale Cabdiweli Gaasba arintan ayaa xoogoodu soo laba jirbaarmay kadib markii xukuumadda Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ay meesha ka baxday waxaana jirtay warar badan oo sheegaya in ciidamadaas mushaarkooda la musuqmaasuqay marar badan ayay codsadeen ciidamadan in sidoo kale la siiyo xuquuqda ay leeyihiin waa tayaatan gobolka Jubada Dhexe shabaab ayaa halkaas ku toogtay shan qof ay ku eedeeyeen inay ahaayeen basaasiin kooxda al-shabaab ayaa shalay galkii dambe toogasho ku fulisay shan qof oo ay ku eedeeyeen inay basaasiin u ahaayeen dawladda Soomaaliya, Mareykanka iyo Kenya toogashada ayaa ka dhacday fagaaro ku yaala deegaanka Xagar ee gobolka Jubada Hoose fagaaraha lagu toogtay dadkaasi waxa ku sugnaa boqolaal dadweyne ah iyo xubno ka tirsan dhaqdhaqaaqa al-shabaab qaadiga hoostagta maxkamadda al-shabaab ayaa goobta ka akhriyay in dhammaan shakhsiyaadkaasi ay galeen dambiyo lagu cadeeyay ragga la toogtay oo dhammaantood ahaa dhalinyaro ayaa waxa al-shabaab ay magacyadooda ku kala sheegeen kow Cismaan Cabdulla Cabdullaah Boole oo 19 sano jir ah waxa al-shabaab ku eedeeyeen inuu la shaqeynayo dawladda Mareykanka sidoo kalena Mareykanka uu tababar soo siiyay labo Cabdixakiim Maxamuud Axmed oo 48 sano jir ah waxa ay sheegeen inuu la shaqeynayo sirdoonka dawladda federaalka ee Soomaaliya ABS loo yaqaano saddex Xasan Barre Isxaaq oo 35 jir ah waxa ay ku eedeen inuu la shaqeynayo dawladda Kenya afar Umar Xasan Axmed oo 33 jir ah waxa ay sheegeen isna inuu la shaqeynayo sirdoonka Mareykanka ee CIA-da loo yaqaano shan Axmed Cabdullaah Warsame oo 24 jir ah waxa ay sheegeen inuu basaas u ahaa sidoo kale sirdoonka Mareykanka ee CIA-da loo yaqaano Al-Shabaab oo wali awooda kula deegaano iyo degmooyin ku yaala Soomaaliya ayaa waxa ay goobaha ay ku sugan yihiin ee ka fuliyaan dilal ay u geysanayaan dad shacab ah waxa ugu dambeeyay maleeshiyaadka Al-Shabaab ay dil ku fuliyaan oday 75 jir ah oo ku eedeeyeen inuu guursaday gabar iyo hooyadeed guud ahaan daawadayaal warkeena intaas ayaan ku soo gabagabeynayna fadlan waxaan ka codsanaynaa hadii aad channelkeena ku cusubtahay inaad subscribe ino saarto gabalalkana aad taabato si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee wararkeena iyo warbixinadeena soo gaaraan siina share garay si ay saaxiibadaada kale u sii daalacdaan mahadsanid.